wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta City. Waxaad ku soo dhawaataan xuraansiga wararka Soomaalida oo xilligan si toos ah idin kaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee TV Gan City uu ku leeyahay magaalada Tani Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida waxaa si wada jira idinkula socodsiinaya anigoo Sagaal Siman Xasan Maxamed iyo Abukar Cali Cadaabe oo Koryare. Qodobada ugu doorkaroon ee xuraansiga wararka Soomaalida aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya: maxkamadda ciidamada qalabka sida oo baaraysa eedeymo lagu haysto askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka; madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo munaasabad kaga qayb galay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan; xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo qaraar ka soo saaray arrimaha doorashooyinka dalka; gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in aysan jirin cid khalkhal amni gelin karta caasimadda dalka ee Muqdisho; gargaar loo qaybiyey qoysas danyar ah oo ku dhaqan degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir; galmudug oo shacabka caabud waax ugu baaqay in la dhiso garoonka diyaaradaha maamulkaasi; ciidanka xoogga dalka oo dagaal kaga dhabaaqay gobolka Gedo; hay-adda tayadoorka Jubbaland oo meel mariyay xeer cusub; maamulka degmada Jowhar oo kormeer ku sameeyey buundooyin dayactir lagu sameynayo; maxaad ka taqaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ay ku beegan tahay 16 sano guuradii ka soo wareegatay tan iyo markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida. Kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe iyo kan degmada ayaa kormeer ku tagay buundooyin dayactir lagu sameynayo degmada Jowhar. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Shaasha. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makran oo uu weheliyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa kormeer ku sameeyey dib u dayactir lagu sameynayo qaar ka mid ah buundooyinka iyo biyo-mareenada wabiga Shabeelle ee magaalada Jowhar si looga badbaado khatarta fatahaadaha wabiga Shabeelle uu ka geysto gobolkan, isla markaasina dadka beeraleyda ay uga faa'iidaystaan biyaha wabiga Shabeelle. Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, gudoomiyaha degmada Jowhar, ayaa ka hadlaya ahmiyadda ay leedahay dib u dayactirka lagu sameynayo biyo xireennadan. Lagu farxi karo ayaa qabateen. Waxaan idinka rajaynaynaa mid laba laaban iyo mid saddex laaban, sida hadda webiga labadiisa dhinac ee aada u jilicsan in wax laga qabtana iyadna waa rajaynaynaa. Sidoo kale in biisuura aan helno magaalada biyaha fadhiistaan iyadna waa rajaynaynaa hadduu al yiraahdo. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makran ayaa sheegay dib u dayactirka lagu sameynayo qaar ka mid ah buundooyinka iyo biyo xireennada mara degmada Jowhar iyo deegaanada ku teedsan inay qayb ka noqonayaan tacabka beeraleyda degmada Jowhar iyo deegaanada ku teedsan. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, hadda kanaaladan iyo faa'iidadan badan maaragtay maanta waxqabad fiican ka haystaan oo horumarkan fiican oo maanta wax lagu qabsan kara haystaan, waxaan rajaynaynaa inay wax soo saarkooda ay laba jibaaraan wax wanaagsan oo waddanka oo dhan wax u galaan inay soo saaraan dib ilaa yiraahdo. Aad iyo aad ayaan u mahadsantahay kormeerkeena intaas uu ku saabsanay. Sanad walba deegaano ku teedsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo marin u ah wabiga Shabeelle waxaa ka dhaca fatahaado uu wabiga sababo. Waxaad samoodaa in sanadkan ay jirto feejignaan iyo taxadar badan oo ay muujinayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shacab isxilqaamayaal ah, kuwaasi oo si wadajir uga qayb qaadanaya inay ka hortagaan meel walba oo wabigu ka dacsan karo. Aad aad u mahadsan tahay Shaasha. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in aysan jirin cid khalkhal gelin karta amniga caasimadda dalka ee Muqdisho. Shamis Cabdi Geedi oo warbaahintan City uga soo waranta magaalada Muqdisho ayaa warbixintan nooga soo dirtay. Waxaan halkan kala wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba in xaaladda amni ee magaalada caasimadda gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yara Cali oo warbaahinta dowladda la hadlay ka gadaal xilka qaadistii Saadiq John, taliyihii booliiska gobolka Banaadir, ayaa sheegay in aan cidna laga ogolaan doonin in ay carqaladeeyaan amniga gobolka Banaadir.
taliyaha cusub ee loo magacaabay booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayuuna faray gudashada waajibaadka amni ee ka saaran gobolka Banaadir. Qof kasta oo isku daya ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo fikradda isaga ka timaado ama shaashaha ka timaado halkaan Muqdisho ma aha mid laga aqbali karo, waqtigeedina wuu dhamaaday. Waxaan magaalada caasimadda ah fadhiya oo ku shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dalkana waxaa ka jira hay-ad dastuuri ah oo kala madax bannaan isna balansi garaya. Hay-ad kastana waxay xaq u leedahay inay shaqadeeda u fushato sida iyada u qoran, habraaca iyada u qoran, dastuurkuna waafaqsan. Ma ahan dhaqan halkan laga aqbali karo in sidii dhaqanka argagixisada qol madow la iskaga soo duubo muuqaal. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ee cusub mudane Farxaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu shaqadiisa u wato si habsami leh, annaga oo ku kalsoon xirfadiisa iyo shaqadiisa iyo kartidiisa iyo geesinimadiisa. Gobolka Banaadir waxaan hubin doonaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah, waxaan hubin doonaa in qolo kasta ay shaqadeeda u wadato sida horba u sheegay, si waafaqsan dastuurka iyo habraaca iyada u dugsan. Innaga ka gobol Banaadir ahaan, amni xafiiska amniga iyo siyaasadda waxaana saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasna waxaa Ilaahay hortiisa aan kutub ugu marnay ku dhaaranay inaan u fulino sida nalagu igmaday. Ma aqbali doono, mana yeeli doono, umana dhagraarici doono isku day kasta oo la isku dayo in lagu jahwareeriyo dowladnimada Soomaaliya. Xilka qaadista lagu sameeyey Saadiq John iyo magacaabistii Farxaan Qaroole waxa ay baraha bulshada ka dhex dhalisay hadalhayn badan oo ku saabsan sida uu noqon doono ammaanka gobolka Banaadir. Welina waa calaamad su'aal taagan, inkastoo Qaroolaha la magacaabay uu yahay howlkar gudashada waajibaadkiisa ku wanaagsan horeyna loogu soo tijaabiyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Harmacad. Shamis Cabdi Geeti, warbaahinta City, Muqdisho. Aad aad umahadsantahay Shamis. Xildhibaanada baarlamaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaraar ka soo saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Warbixintan Cumar Guuxa inoo sii dheereeyo. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jumhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo ay kaga doodeen sharciga doorashooyinka, waxaana ay soo saareen sharci gaar ah oo ku saabsan jiheynta doorashooyinka heer federaal, kaasi oo doorasho qof iyo coda. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixiyay mooshinka sharciga gaar ahaana ee jiheynta doorashada. Guddoonka golaha shacabka ayaa xukuumadda faray inay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka looga dambeeyo arrimaha la xiriira doorashooyinka heer federaal, gacan buuxdana lagu siiyo meelmarinta waajibaadkooda dastuuriga ah, iyagoo awood loo siinayo muddo 2 sano gudahood ah inay doorasho qof iyo cod ah ku qabtaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay meelmarinta sharcigan, waxaana ay sheegeen inay soo dhaweynayaan mar labaad. Maanta waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego, dowlad goboleedyadu ku laaban doonaa, kuraasteena iyo kulli waa laga arrimin doonaa. Waxaba xoogaa moogtaa ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi ninbu oo la diriraya marka wuxuu yidhi war ninka yaa biray jira bir naciba. Hadda bir naceebka intaa iska daydaan, dadka qaarna kuraasi waa soo helayaan, dadka qaarna waa soo wiraayaan. Kuwan ku ogine aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa maalin aan badbaadinayna shuruucdii dalkeenna uu lahaa. Waa maalin aan ugu hiilinayno dimuqraadiyaddeenna iyo cordanka ahayd oo la rabay in la dhaawaco. Maanta waxaan ka mid ahay xildhibaanada keenay mooshinka. Dabcan wixiin u keenay waxay ku qeexan tahay meesha, laakiin waxaa muhiim ah mudane guddoomiye 27-kii bishii September inaan ka weecannay nidaamkii waddadii saxda ahayd ee dastuuriga ahayd ee aan hayna inaan ka weecannay. Mooshinkan maantan hor yaalla waqtigii ku habboonaan imaaday, sida aan ka warqabno na doodiisa ay tahay in sharcigi doorashooyinkii qaranka looga hadlo fursadaan bixinay. Waxaana naga codsaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa aqal oo ay nagu hoggaaminayeen labada guddoomiye, labada aqal iyo labada guddoon aan dhaho iyo labada aqal, iyadoo sharci doorasho uu jiro. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajana
أي تهاي دولة وقت جذي يضوها يسطة سنة كذي اللي بعد ديار سي شرع الدور شط إن دل كان دور شو رسمي كذا عضو لابد يكون يأفر تبا وحلوص صحيح هاي إن بجاس لابد يكون يسجل ك مركي بيش سنة كوي هاي وحي هاي دور شو قفي عضين كذا عضو ولما ذي لبكون إيه لبي طبعاً كي دستور كوه حقوق الرئي دورشة رسمية أو قفية عضا إني دعوة ولا هاتي لبكون إيه لحية طبعاً كي دورشة رسمية أو قفية عضا ولب نظام كذي يجد كذي يجد كذي دورشة إنك قرنك إيه حزبية دي بل عن صحيح هذا نوال هاتي لبكون إيه لبعتن لبكون إيه كوي لبعتن أيده وحول بالدمية gudoomiya gudiga madaxa banaann ee doorashooyinka qaranka halkaan uu noogu yimid uu yiri bisha maars doorasho ayaa dhacaysa xilliba maxaa walaashan gudoomiyaha xilmayay ayaa hadana meel laga dhacay ugu dambeen gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maxamed mursa sheekh abdirahmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta xilibanada codeynta sharciga gaarka ah jiheynta doorashooyinka heer federaal oo ay xilbanaanadu moosiin ku soo jeediyeen waxa ka aamusay hal xilbanaan waxa diiday saddex xilbanaan waxa ogol u codeeyay 149 sidaas ayuu ansax ku yahay xilbanaanada aad iyo aad ay u maasan yihiin kulanka anaga maanta halkaan ku xiran yahay tani ayaa noqonaysa mid dalka u horseedi doonto jiho siyaasadeed oo cusub haddii uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ansixiyo waxaana gabi ahaanba doorashada gacanta loo gelinayaa gudigii hore ee doorashooyinka qaranka oo ay gudoomiye u ahayd Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yare si ay halkooda uga sii ambaqaadaan shaqooyinkii ay horey u hayeen gudiga doorashooyinka ee heer federaal ee gudoomiyaha ay u tahay Xaliimo Yare ayaa kol hore waxay ku dhawaaqeen inay u baahan yihiin muddo 8 bilood ah si ay dalka ugu diyaariyaan doorasho qof iyo cooda عمر جوح وربعين تسيتي شوهر هذا تما سنتهي جوح قل مدوك ايا شعبك كودا خندك مدعا بطواخ اي مامول كاسي وقو باقي ان اسحل خان لقود سوغرونك ديار دها مامول كاسي ساقل حسن محمد ساقل سيمن او غرب كي غميدك هيا فافاهين تانور كالينو هيسا madaxweyne ku xigeenka galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shacabka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga degmada iyo deegaano kale ee ku xeeran madaxweyne ku xigeenka ayaa sheegay in maalmihii dambe ay soo baxayeen warar ku aadan in Cabudwaaq aysan ahayn degmo nabad ah sidaas darteedna loona baahan yahay in dhammaan shacabka degmada ay la shaqeeyaan ciidamada amaanka ee halkaas ka howlgala dhinaca kale waxa uu u mahadceliyay ciidamada booliska degmada oo uu sheegay in 4 bilood ay nu ka soo gudubnay ay ku guuleysteen inay soo qabtaan dad dilal ka geystay degmada madaxweyne ku xigeenka oo si hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay degmada ku dhisaan isxilqaan waxana uu sheegay in la dhisayo garoonka degmada iyo xarumo kale waxaan rabaa magaaladan amnigeeda in laga wada shaqeeyo runaantii magaaladan waa magaalada nabada waa magaaladan waa magaalada aysan dib ka jirin laakiin narrative waxa baxay ah caawdaq nabad ma waxana baabeen kara arintaas shacabka degan degmadani runaantii meel kaliya oo caawa nabad lagu seexan karo oo lagu soo toosi karo waa magaaladan xaqiiqdi waxaan u mahadcelinayaa ciidamada booliska ee degmada Cabudwaaq runaantii dhacdooyinkii ugu dambeeyay 4 ahaa ee degmadan ka dhacay saddexdi bilood ugu dambeeyay dhamaan ku guuleystay xaqiiqdi dil Cabudwaaq ka dhaca oo dadkii geystay aan la soo qaban 4 bilood ugu dambeeyay ma jiro marka waa u mahadcelinayaa taliyaha iyo taliyaha ku xigeenka iyo dhamaan howlwadeenada saldhiga booliska degmada Cabudwaaq dadkeena waxa ugu baaqaya isxilqaan degmadani waxay ku dhismi kartaa waa isxilqaan dadtiraadan dawladda wax ka sugeyna wax badan baad ka sugeysaan ilaa ay duuraado garoonka istra oo lahaa la dhameystiro jaamacadii waxaan filayaa waxa ka dhiman qaybtii maktabada waxaan ugu baaqayaa in laga qayb qaato oo la dhameystiro qaybtaas mashaariicda kale ee noo soo siiyay sida wadada ayadana waxaan ugu baaqayaa in laga qayb qaato dhammaan mashaariicda ka socota Cabudwaaq si guud iyo si gaar ahaaneedba in loogu gurmado sagal siman warbaahinta city magaalada Jowhar
saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegay xilligii la aasaasay ciidanka xoogga dalka. Wax faahfaahinta warkaasi inoo haya Zikriye Cusmaan Cabdi. Saraakiil ciidan ayaa ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegay 61 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. ciidamada ku sugan gudaha magaalada iyo qaybaha kala duwan ee deegaanka ku taysan ayaa siyaabo kala duwan uga qayb galay. Taliyaha guutada 14-aad qaybta 43-aad Gaanshaale Cadow Maxamed Sahal ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka uu soo maray dhibaatooyin kala duwan, waxa uuna ugu hambalyeeyey dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda iyo alifleyda iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u dabaaldegaynaa 12-ka Abriil oo sanad guurada 12-ka Abriil oo kasoo wareegtay 61 sano markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo. Waxaan u hambalyeynayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, iyo xaasaska iyo caruurta ay sarjita dhaleen. Intaa waan u hambalyeynaynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1960-kii. Waxaa lagu aasaasay 8 horumood. Waana markii ugu horreysay oo qaranka uu yeesho ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah. waxaa madax u ahaa oo taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madax ka noqda Allaha u naxariistee Jeneraal Daa'uud Cabdilla Xirsi. Allaha u naxariisto. Wuxuu ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhisay astaamaha iyo sharciyada iyo aqoonta maanta aan higsanayno. Taliyihii ka shaqeeyey buu ahaa. Waxaa abaanduure u ahaa Allaha u naxariisto Jeneraal Maxamed Siyaad Barre. Kadib markii uu dhintay Jeneraal Daa'uud, waxaa taliyaha xoogga noqday Jeneraal Maxamed Siyaad Barre oo ku gaaray darajada sareeya gaas. Ciidanka aas-aaskiisa saasuu ahaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu soo maray inta ka dambeysay wuu kobcahay. Wuxuu ka kooban yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka, ciidanka cirka, iyo ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, iyo ciidanka difaaca cirka. 4 qaybood buu ka kooban yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in aan waddanka ka xorayno kuwa caadaystay inay ummadda dhiiggooda iyo maalkoodaba caadaystay oo leenhayo Al-Shabaabka inaan ka xorayno. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City Jawhar. Maxaad ka taqaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ay ku beegan tahay 1960 guuradii kasoo wareegatay tan iyo markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Cumar Guux ayaa faahfaahinta warkan mar kale inoo haya. 12-ka Abriil waxa ay ka mid tahay maalmaha qaranka ee loo dabaaldegayo aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasina waxa ay muujinaysaa in shacbiga iyo dowladda ay markasta ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada maamuuska maalmaha qaranka ku weyn ee dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aasaaskiisa ayaa waxa uu ahaa sanadkii 1960-kii, gaar ahaan 12-kii Abriil ayay ahayd markii la arkay ciidanka xoogga dalka oo ah xududda koowaad ee lafdhabarka u ah dowladnimada, isla markaana ay ka qayb qaadan karaan ammaanka guud ee qaaradda, kan gobolka, iyo kan gudaha dalkeenna hooyo ee Soomaaliya. Waxaa dhab ah in dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ahaa mid ku yimid dadaal miro dhal ah oo ay wada lahaayeen bulshada kadib kolkii la dareemay baahida weyn ee loo qabo waajibaadyada shaqo iyo howlaha qaranka ee horyaala ciidamada, sida ilaalinta xuduudaha dalka, difaaca dalka dadka, sugidda amniga guud ee dalka. Kadib kolkii loo howlgalay kordhinta tayada iyo aqoonta ciidamada xoogga dalka, waxaa lagu guuleystay in la sameeyo hoggaano badan oo ka qayb qaata socodsiinta howlaha ciidamada, waxayna kala yihiin hoggaanka maaliyadda, hoggaanka saadka, hoggaanka tababarada, hoggaanka dabdhiska, hoggaanka caafimaadka, hoggaanka isgaarsiinta,
hoggaanka dhismaha, hoggaanka gaadiidka, hoggaanka nabad sugidda, hoggaanka ciidanka, hoggaanka ilaalinta canshuuraha, hoggaanka baarista dambiyada, hoggaanka ilaalinta wadooyinka, hoggaanka dib u dhiska ciidanka. Waxaa markaati madoonta ah intii u dhaxaysay sanadkii 1964 ilaa 1977 ciidan madaxooga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa soo hoyiyay guulo taariikhi ah kadib markii ay baadi goob u galeen soo celinta dhulalkii ka maqnaa dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, iyaga oo kaashanaya dowladda iyo shacabka oo ka qayb galay diyaarinta ciidamo xoogan oo leh tiro iyo tayo, isla markaana lagu aamini karo dalka iyo dadka. Inkasta oo dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka sanadkii 1991 ay saameyn ku yeesheen dhismaha ciidamada qaybahooda kala duwan, haddana waxaa laga soo gudbay gebi ahaanba caqabadihii ku hor gudboonaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka loo eego fulinta howlaha kala duwan ee horyaalla ciidamada, ilaalinta xuduudaha, iyo meelaha kale oo ka mid ah dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, waxaa sii kobcaya tirada iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xuska sanad guurada 16-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku soo beegmaysa xilli ay jiraan la tacaalida cudurka coronavirus oo loogu magacdaray COVID-19, sidaas darteed iyadoo la daneynayo munaasabadda 12-ka Abriil, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkuba waxaa dhambaalo hambalyo ah hawada u mariyeen dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda guud ahaanba aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan dalka. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar. Aad aad u mahadsantahay Guux. Gargaar loo qaybiyey qoysas danyar ah ee ku dhaqan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir waxaa faahfaahinta warkaani inoo haya Abuukar Cali Xataabe oo garabkayga ah. Deeq loogu talagalay in lagu afuriyo dadka danyarta ah ayaa loo qaybiyey qoysas gaaraya 1810 qoys, kuwaasi oo ku sugan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, saraakiil ka socotay ergada iskaashiga Islaamka, ayaa goobjoog ka ahaa qaybinta raashinkan. Agaasimaha waaxda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqafaar Xasan Cilmi, Ibraahim Cabdulqaadir Maxamuud, madaxa xarunta Bokhor Salmaan, iyo Axmed Faarax Muuse, madaxa mashruuca ururka iskaashiga Islaamka, ayaa si wadajir ah u sheegay inay sii wadi doonaan qaybinta raashinkan oo loogu talagalay in la siiyo dadka tabaaleysan xilli la gudagalayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa ka faa'iideysanaya dad badan oo Soomaaliyeed sidaad arkaysaanbo, waa qaybo loogu talagalay soonka in maarata ay dadka uga baxaan. Waxaan rajaynaynaa insha allah wasaaradda gargaarka ay mar walba dadaal dheer ugu jirtaa sidii ay dadkan Soomaaliyeed ay mar walba ay u helaayeen gargaar iyo deeq raashin ah iyo sidii haday tahay soon iyo haday tahay marxaladaha kaleba. Marka waa qaybo ka mid ah shaqooyinka annaga hore aan ugu soo jiri jirnay oo Ilaahay fadliga, iyadoo xilli Ramadaan uu aan rajaynayna beri ama beri dambe inaan maanta dadkan ay gaaraan. Waxaanan uga mahadcelinaynaa walaalihiin hay-adda King Salman iyo OIC oo nala shaqaynaysay, iyadana hawsha iyada ka ah implementationkeeda ama fulinta nala ahayd. Ilaahay mahadiisa waxa weeyaan in maanta oo bishu ay tahay 12-ka Abriil sanada 2021 waafaqsan kuna beegan 29-ka bisha Shacbaan in aan halkan ay ka bilownay qaybinta raashin loogu talagalay dad badan oo degan gobolka Banaadir. Waxaa raashinkan maanta la qaybinayay uu loogu talagalay inuu gaaro dadka tabaaleysan oo danta yar iyo dadka ugu nugul uguna tabarta yar, sida dadka baahiyaha gaarka qaba iyo curyaamiinta. Waxaa loo qaybiyey maanta Ilaahay mahadiisa deeqdan raashin ilaa 5,400 oo qof ayaa ka faa'iideystay. Saakayto oo bishu ay tahay 12-ka bisha Abriil waxaan taagannahay mowqifka kan oo lagu qaybinayo raashin dadka indhoolayaasha ah iyo dadka curyaanka ah loogu qaybinayo, oo aan ka bilownay maantayto magaalada Muqdisho. Waxaa wax loo qaybinayaa 5,400 oo qoys, oo 18,000 oo tan loo qaybinayo raashin ah. Raashinkaas waxaa bixiyey hay-adda samafalka ee boqortooyada
ملك سلمان قرقار كدقدق وحانا قيبين إيسا أرورك إسكاشيك إسلامك أبوكر علي عدابي أبوكر ياري ورباين تسيتي مقالة جوهر هي أدى تيادورك جوبلان هيا مانتا ميل هي أدى تيادورك جوبلان هيا مانتا ميل مريي حير عصب زكريا عثمان عبدي زكي لوفا يا فافا هنتا وركان مركلينو هيا كلنا يسوي مادن هي ده تيدور كا دولة جبلات كجبلان هي وزارة جناس كا دولة جبلات كاسي هي لجو أنسدي حركة تيدور كجبلان حركة هي فضلنا يا أنسد لو على لسه دجو بذا عدا سوقل هي دولة جبلات كجبلان هي كوا كباح يا با إبراهيم أبو بكر محمد لازم هي أدا تيدور كجبلان هي ورباهنتا وفا فهي أهمية ده أنسحنت حركاً وحاشرفنا أمانت إن ملمرنا حركة رخصتها تيدور كدولة جولات كجبلان رنتي حركني وحير مركزي فلذيني إن سنول ولا صعدو تيدا بدي عدها مركزي جبلان سوق ليا كو جبلان كبحيا يصير كله كو الوسم يجودها جبلان مهم ذكر له حركنا ليه وحوي إن ولا صعدو بدي عدها كو كيسن أما رشين هدين نقلنا هاد أما دوين هدين نقلنا هاد يلا جودها جبلان صراحةً بضيعتها يا السوبر ماركت يدا بخاردة تكاملة مرة واحد عايز إن هيأدي سيفود أول صعته بضيعتها أو كرمير لوسا مايو واحد عايز إنت بدن بضيعتها إن بارتانك مرك لوسا مايو كدب أو تكدي إسومران أو بارتانك ودم بيلاسا مايو مقالة مرك لك يعني مدة مركز على كدب إيد عاد بضيعته إن وقت جود أول دافو سر مركز سنة كان عصت ذقار كسي دافان بخاردة أم تكاملة مركز كوجن عسنا يين ان هذا نوحي هيدا تيدور مركزي سمين دونتا كورميرو يو مركزي كورقب كو سمين دونتا بدي علاسي يهلا مقاليد قده هيدا سلا مركزي عدي مركزي لغو اغادا اما لغو قبط اني مهرد دي دي اطالو بدي عمركزي لافتي وقت تيدا اما لعدي ان لغول اللاون دونا رخصد بحين دونتا هيدا تيدور دولد جوبلان سلا مركزي نقن عصدها سيدوك اللي اصول بدونت انو وايو رخصتي تيدور رخصتي جناسي بحنيسي وسارد جناسي وشدها دول دولت جبلان سيدوك اللي حيركني وحقعد سدح نوع او استامه استامه طياه او بحنتون تو ان هيئه تيدور دولت دولت جبلان ان استانت او ريسو او احمد او قيمه بدن او ان بلاتينا ماك او ويقان بي ماك استانتني وحلسين دونا شركتها مركزي وحصو ساركا له سيدا نكو بيها صو سارو هذه اوه ريان يكو كلا مركزي جبلان قده هذا وحصو ساركا كلا زكي لوف وربعين تستي جوهر هذا دونان سنتا يا زكي سراكيش عيدن كحوق الدل قصماليا يا دغال كذا نباقي قبل كذب وربحين تنهي نسيد يا ابوكر على محمد وقرب هيقا ciidamada amaanka ee dawladda Soomaaliya xeebta degmada Baar Dheere ee gobolka Gado ayaa sheegay in ay bilaabayaan howlgalo lagu xaqiijinayo amniga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidamada ayaa xilligan waxa ay heegan ugu jiraan sidii ay uga feejignaa lahaayeen falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca gudaha degmadaasi Baar Dheere. لابو حديق لإسماعيل الشيخ علي إيجو لابو حديق لعلي عثمان تليها أرقا أفرتن يوسقالات قوتة التوانات خيبتا أفرتن يوسدحات عيدان كحوق دالك الصوماليات أيا عيدو مدى كولادر دارمي إنا يسوي كورديان هولقالودا لغو حقيجينا يو أمنiga إي ديگان دو قوبالك قدو غاراهان نحديك مدى بار ديري إي مامولك جوبلان كتابك إيشيغان هاي وحي شيغان ولا يتجاوز إيمانهم حناجيرهم بالنبي عليه الصلاة والسلام إيمان كاضي إسلام لماذا الدين تأكو شيغان هاي هكاس كالحمي مرداف سيسن وليلا إنكو داري مقف إسلام والدين أو كالحمي مرداف سيسن تا ميقف إسلام انتصاقب تقوري ولا إله إلا الله إن آمتك عناي أن أتكي سنوك ووارجات اسم برانين أنو ديال غير بلاسو قلني وقول كان إلا يلغسو بلاو عرف كيسه إنت أسرق بضن بآمتك أنا كوشي هيدي حق بدن باكو داو عمي باو اتا غرافة دي كيه غير تقوارد اغراء انا تفو مرايس سيرات كوو مركو عارمنا نوان كرنو عاس والله دير دين كوارم ساكا انتا حباس كو بلولو لغا عرر كوارم نين اللي بوير جنة كو قلت دوكو حدا ديشان جنة كو قليسا انا كعرت واح سحابا لغا ما عرر رايسا او عرر لابا جارب ادي جد في عمبا كو تايت داني ما تشييد بات هاي وحشك أنا ما هو وحلا شيء قد دينتين الإسلام كواي سنة نشك توه كأدك تيبه هو أنا كأدك تيبه هو وحيلنا حوا شيء أكو سعتان حقه
عربنا إنا دوك كنا جيتات كنا الدين تنا كدي فعنا هذا إسكت ديان ومتى قامنا يسون كوا أبنا وحيلا إسماعيل لكن منو إسماعيل كرام بلاه جوعان بقول تقدرنا إلهي كبر يعني مر ربنا أن أبنا بينا كعن سرنا وحن آدي آد تهنية بوجادين أو ترى إذا كحول كتبك الصوماليات أو كدر رمش لي أودك أبوكر علي عذابي أبوكر يري ورباهين تسيتي مقالة الجوهر قدها ما دعوة ذي البرامج فحوران سيغا ورق الصومالي ذا وقت كلا سعوتين ورباهين تسيتي وينغا انتا وحاور كان سيو دجرا هيد لسعود سينا يي ساحبي يال سيدا الله سعوتين بها أنيقو أبوكر علي عذابي أها يو ساقال حسن محمد ساقال سيمن انتا ينو ديب وكل من دونا ورقان كي ساحيقان وحاني دين كغتغينا سيدا يو نبتغليو اسم الله